Soomaaliya saboolnimadu ma uga bixi kartaa wax soo saarka beeraha? Dhul inuu dabiici ahaan ku fiican yahay beeraha waxaa laga fiiriyaa saddexdan: cimiladiisa oo ah heerkulka iyo roobka ka da'a, inuu dhul siman yahay, iyo inuu dhul buuran yahay, iyo inuu ciid fiican leeyahay. Saddexdaas ayaa laga fiiriyaa. Marka Soomaaliya ma saddexdaas ayay ku liidataa, sidaas darteed ayay beeraha ku liitaan. Waxaan ka hadlaynaa baaritaamo lagu sameeyey arrintaas, iyo waxaan ka hadli doonaa arrimo kale oo ku saabsan caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Assalaamu alaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oo nagu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si aysa kugu dhaafin video kastoo aan soo gudbino, una gudbi walaalaha kale oo Soomaaliyeed si uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantahay. Assalaamu alaykum. Soomaaliya saboolnimada ma uga bixi kartaa wax soo saarka beeraha? Beeruhu udub dhexaad ayay u ahaayeen Soomaalida weligood, saasna way u ahaan doonaan insha Allah. Sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya kaalinta ugu weyn waxaa ka qaadan kara beeraha. Beeraha markaan leenahay waxaan ka wadnaa falidda ciidda si dalagyo loo abuuro, iyo dhaqidda xoolaha si cunto loo soo saaro, iyo aalado kale. Wadarta wax soo saarka wadanka ee loo yaqaano GDP 62% ilaa 75% waa beeraha. Inkastoo magaalooyinka sanadyadii dambe aada loogu soo guurayey 49%, waxay ku nool yihiin baadiyaha. 6 milyan in wax yar kala barka badan waa xoolo dhaqato oo noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha, halka 3 milyan ku dhowaad ay noloshoodu ku tiirsan tahay beerashada dalagyada kala duwan. Marka dadka magaalooyinka ku nool iyo kuwa barakacyaasha oo mar dhow magaalada usoo guuray, noloshoodu waxay ku tiirsan tahay kuwa miyiga jooga. Marka saas haday tahay oo beeruhu udub dhexaad ay u tahay dhaqaalaha wadanka, miyaysan ahayn cid waqti kasta oo wax maamusha ay ka fakari lahaayeen oo ay qiimeyn lahaayeen baahiyaha horumarineed ee muddada dhow, muddada dhexe, iyo muddada fogba ee beeraha, oo ay bilaabi lahaayeen qorsheynta wax ka qabashadooda? Marka waa kee beeraleyda Soomaaliyeed? 3 milyan ayaad ka mid tahay oo soo saara dalagyada, dhul yar ayaad abuurtaa xitaa haddii aad leedahay dhul weyn ama aad heli kartid dhul weyn. Cuntada aad soo saartid wax yar ayaad ka iibisaa oo suuqa ka geysaa. Dalagyo aad u kala duwan ayaad soo saartaa ee kuma takhasusid dalagyada qaar. Miro casri ah oo tayo fiican leh soo ma iibsatid, inta badan ee kuwa aad beertaada kasoo goyso ayaad ku celisaa markasta ama inta badan. Waxyaabaha meelo ka baxsan beertaada kaaga yimaada way yar yihiin, sida bacriminta macmalka ah. Halgankan iyo dhibkan ku qabsadaa waa mid caadi ka ah meelo badan oo Afrika ah. Cimilo isbeddel ku dhacayo, climate change, iyo cudurro iyo cayayaan ayaa ku dhibay beertaada. Beertaada dalagii aad soo saartay wax badan oo ka mid ah way khasaaraan, sababtoo ah wadooyin ma jiraan fiican oo aad mariso suuqa ku geyso. Waxaan kaloon jirin meelaha lagu kaydiyo cuntooyinka, ha ahaadaan kuwa qaboojiyo leh ama kuwa aan ahaynba. Haddii aad xoolo dhaqato tahayna, dhibkaaga ayaa ku haysta. Xoolo yar ayaad haysataa, xoolo aan loo maamulayn sida loo maamulo adduunyada inta badan. Ciladahaas, cudurrada iyo cayayaanka beeraleyda kala dhibana sidoo kale ayay ku dhibaan. Marka sanadkii intiisa badan cunto qoyskaaga ku filan ayaad soo saartaa, inkastoo isku filaansha aan isku nooc loo aqoon. Laakiin markii abaar ay timaado, waxay u badan tahay in cunto ku filan qoyskaagu uusan heli karin. Laakiin haddii Ilaahay roob fiican keeno sanadkaas, waxaa laga yaabaa inaad suuqa dalag ama xoolo roon geyso si aad qoyska wax ugu soo iibiso, sida dhar. Beeraleydeenna iyo xoolo dhaqatadeenna badankood saan ayay u nool yihiin. Yaanbadan aad u jeedid waxaa isticmaali jiray abkow ka abkow Soomaali ah. Xoolaha waxaa saan u raaci jiray abkow ka abkow Soomaali ah, ilaa qiyaastii Ilaahay baa garanaya. Inkastoo aan haysano dhalinyarada adduunyada ugu da'da yar markii loo eego meelo badan oo adduunyada ka mid ah, haddana taasi nooma horseedin inaan hore u soconno weliba dhanka beeraha. Ma ahan inaysan ahaato, ma ahan in ay nolol maalmeedka xataa adag tahay inaan kasoo saarno beeraheenna iyo xoolaheenna. Ganacsiyaal waaweyn ayaan kasoo saari karnaa beeraheenna iyo xoolaheenna. Waan kubci karnaa, waan dhoofin karnaa Ilaahay idankiis. Aan ku tuso waxa aan haysano. Laakiin inta aanan ku tusin waxaan haysano oon ka faa'iidaysan karno, aan ka hadalno haddii aanan isbeddel degdeg ah samayn saamaynta ay ku yeelan karto ummaddeenna Soomaaliyeed. Dadkii beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ahaa waxay noqdeen qaxooti magaalooyinka shaqo la'aantu ka jirto soo wada aaday. Taas waxay abuurtay dhibaatooyin hadda ah iyo kuwa jiilka dambe saamayn ku yeelanaya.
waxa burburay wax soo saarkii dalagga ee gudaha waddanka. Taasna waxay horseeday kororka soo dhoofsiga cuntooyinka dibadda nooga yimaada waddanka. Hal bilyan iyo bar dollarka Mareykanka ah cuntooyin ah ayaa dibadda ka soo dhoofsannay sanadku markuu ahaa 2015, meesha aan 82 milyan oo dollar oo kaliya soo dhoofsannay 80-meeyadii markay ahayd, sida ay sheegtay warbixino ay soo saartay World Bank iyo FAO. Marka intaanan arkin dad kale oo fara badan oo magaalooyinkan shaqaalaantu ku jirto imaada, aan tusno una sahalno si ay uga faa'iidaystaan barwaaqada Ilaahay siiyey ee dhanka xoolaha iyo beerahaba. Waa inaga hore ku nuri aan ku tusno wax aan haysanno. Marka maxaa suurtagal noo ah jaansiyada aan haysanno haddaan Soomaali nahay waa maxay? Beeraleydeenna iyo xoolo dhaqatadeenna xoog ayay u shaqeeyaan. Waa kuwa ka mid ah dadka aadka ugu shaqada badan adduunyada. Kulaylka aad aragtay ayay ku shaqeeyaan oo xoolo ku raacaan oo beeraha ay ku falaan. Marka ujeedadeennu ma ahan aan xoog u shaqeyno, ee ujeedadeennu waxa weeye aan u shaqeyno ismaata, si caqli badan ku jira aan u shaqeyno. Waan naqaanaa dhammaanteen, si beer wax looga soo saaro waxaan u baahannahay ciid fiican, biyo, ha ahaadaan kuwa roob u ka yimaada ama ha ahaadaan kuwa dhulka lagala soo baxo. Cimilo ku habboon shaqada aan qabanayno ayaan u baahannahay. Soomaaliya waa dhul weyn, 637,000 kiilomitir oo square weyn, haddaan sidii taa u sheego. Waxaan haysanaa khayraad dabiici ah, dhalinyaro xoog lehna waan haysanaa, ciid waan haysanaa, mid awooda inay si joogto ah wax looga soo saaro, mid haddii wax yar la habeeyo si fiican wax looga soo saari karo, mid xoolaha ku fiican oo calafka xoolahana laga soo saari karo, iyo mid saxara ah oo aan howlo kale ku qabsan karno, iyadana waan haysanaa. Baddii waan haysanaa oo aan ku gaari karno waddamo lacag haysta oo aan naga fogeyn. Wabiyaasha hayloobin ayakana waan haysanaa, Ilaahay baan siiyey. Marka maxaa qaldan in 2020-ka hay'adaha gargaarka malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay cunto uga raadiyaan adduunyada? Waan ognahay waxaad rabtaa inaad tiraadid ammaan ma jiro waddanka ood maamulada eedeyso, laakiin taas marmarsiyo noo noqomayso sababtoo ah waddanka oo dhan ammaan xumo kama jirto, shaqooyin kalena waa la wataa. Waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan Soomaalida ayaka niyadda ku dhisanaya dhulkooda beeraha kuma fiicna marka laga reebo meelaha yarkaah webiga saaran. Marka halkan waxaan rabnaa waddanka inaan kala qaybino si aan kuu tusno dhulka beeraha ku habboon oo waddanka inta uu leegyahay tiradiisa, inagoo soo xiganayna dad aqoonyahanaa oo qoraallo ka soo qoray oo ka soo diyaariyey. Inuu dhul beeraha ku habboon yahay si dabiiciyan ah waxaa laga fiiriyaa saddexdan aan ugu waaweyn: climate oo ah cimiladii, topography oo ah dhulka sida uu u dhisan yahay, mabuuraa mise waa dhul siman, iyo soil oo ciidi ah. Saddexdaas ayaa laga fiiriyaa. Marka saddexdan miyaan ku liidanaa Soomaali haddaan nahay oo sidaas darteed ayaan waxba waddanka looga soo saari laayahay? Marka saddexdan aan daraasayno oo aan soo gudbinno waxa laga qoray Soomaaliya sida ay ka tahay. Horta Soomaaliya adduunyada intay uga taallaa, Soomaaliya waxay ka tirsan tahay sidaad ogtahay waddamada tropicska la yiraahdo. FAO-na waxay ku qeexdaa waddamada tropicska ah dhulka leh heerkul gaaraya 18°C bil shii sanadka oo dhan markii la isku celceliyo. Marka dhulka buuraha isaga si gooni ayaa loo qeexaa. Sida aad maabka ka aragtid, tropicska Afrika ayuu saar u dhex mariyaa Brazil, Indonesia, Malaysia ilaa Australia qayb ka mid ah, iyo qaybta koonfureed ee India. Waad aragtaa waddamo badan oo nagu cimilo ah dunida, laakiin aanan wax soo saarka aan u dhowaanin. Sidoo kale waa taqaaniin inaan leenahay 4 xilli sanadkii guga oo bilowda April ilaa June waa xilliga roobka ugu badan uu ka da'o waddanka. Waxaa kaloo jira xagaa dayr iyo jiilaal, afartaas xilli ayay leedahay Soomaaliya. Roobka waddanka da'a si aad ayuu u kala duwan yahay, meel waxaa laga yaabaa inuu yar yahay ilaa uu xataa ka yar yahay 200 mm sanadkii sida lagu haye, meel wuxuu u dhexeeyaa 500 ilaa 600 mm sanadkii sida Borama, meelna roob badan ayay heshaa oo ka badan 600 mm jubbada dhexe jilib agteeda. Marka haddii aan u barbardhigno London roobka ka da'a Soomaaliya, London oo ku caan baxday inay tahay meel aad u roob badan, waxaa ka da'a oo kaliya 580 mm oo ka yar roobka ka da'a jubbada dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxay kala duwan yihiin meesha roobka Soomaaliya ka da'a uu si xoog leh xilli kooban uu u da'o. Londonkeedu wuxuu u kala qaybsan yahay 106 maalin isku celin sanadkii, marka si khafiif ayuu u da'ayaa, laakiin roob ahaan waxaa badan jubbada dhexe iyo mararka qaar Borama. Marka taas ayaa kala duwaysa, meelna roobkii hal mar xilli kooban ayuu da'ayaa, meelna roobkii waa kala qaybsan yahay. Marka 500 mm oo roob ah inuu roob aad u badan yahay waxaa ku tusaysa in beeraha ugu wax soo saarka badan UK laga helo London agteeda oon weliba la waraabin.
laakiin roobka Soomaaliya intiisii badneed hal mar ayaa lagu siiyey oo roobkii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu guga soo da'o. Meelaha qaar 60% guga bas ayaa roobka la helaa, meelaha qaarna waa ka sii badan yahayba. Marka muhiimadu waxa weeye kayd ma samaysan karnaa ood ku sugato roobka soo socda, ha ahaadeen baraago ama warooyin kale. Maabkan arag oo waddankeena ah, sidaan horey ugu sheegnay roobku ku kala yaryahay waddanka, midabkan buluuga tiqda ah ayaa ugu roob yar, midabka jaalla ah ayaa ku xiga, midabkan oo oranjiga dark oranjiga ahna ayaa ugu badan roob ahaan waddanka. Bay, Bakool, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Boorame iyo Gabiley waa meelaha ugu roobka badan waddanka Soomaaliya. Cimilada ayaa laba loo kala qaybiyaa, roobka iyo heerkulka. Roobka waan aragnay ee heerkulka Soomaaliya waasee. Heerkulku wuxuu si toos ah u saameeyaa wax soo saarka dhirta iyo dalagyada beeraha. Kulay innaka barafkan saan u hoobanaya waxba nooma dhibee, ma kulayl saa'id ah ayaa beerahenu ka shaqayn waayeen oo wax soo saari weyn. Saddex ayaa waxaa loo kala qaybiyaa heerkulka aasaasiga ah ee koritaanka dalagga beeraha. Midka koowaad waxaa la yiraahdaa minimum temperature, oo ah in heerkulku ugu yaraan uu noqdo si korriimada geedku uu u bilowdo oo waa inuu noqdaa. Wadamada qabow waa inay sugaan xilligaas si ay bannaanka wax ugu abuuraan. Midda labaad waa optimal temperature, oo ah meesha ama xilliga ugu fiican ee lagu bilaabo dalagga ama lagu koriyo. Midda saddexaadna waa waxa la yiraahdo maximum temperature, oo ah marka geedku uu joojinayo korriimada oo uusan dhaafi karin. Maximum waa meesha ugu badneed oo geedku uu ku kori karo. Ilaa biologicalkii iyo chemicalkii processkii geedku uu ku korayay ayaa isku dhexyaacaya oo baaba'aya haddii temperaturekaas la gaaro oo uusan geedku shaqaynayn. Marka geedo waxaa jira heerkulka saa'idka u dulqaadan kara oo ilaa 50 Celsius gaaraya, iyo geedo waxaa jira freezing pointiga ama qabowga markii la gaaro barafka ku koraya oo aan joojinayn korriimadii. Marka haddii aad tiraadid geed tufaaxa ayaan waxaan rabaa inaan ku abuuro galguduud, waxaan ku leenahay soo dhowow sababtoo ah ma kuu shaqaynayso. Laakiin haddii aad tiraadid geed ka mid a geedaha loo yaqaano thermophilic plants sida galleyda, qaraha, qajaarka iyo bocorka ayaan ku abuurayaa, iyadana waxaan ku leenahay soo dhowow. Laakiin markaan waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto, faa'iidana aad ka heli doonto, waddankuna faa'iido ka heli Ilaahay idinkiisa. Markaas keliya waxaad iska hubinaysaa geedka aad abuurayso iyo ciidda aad ku abuuraysaa inay isleeyihiin. Waa kan maab ku tusaya heerkulka waddanka. Inta badan roobka ka da'ah meesha iyo heerkulkeedu iskuma xirra. Dhulkan buuraha leh wuxuu leeyahay xilli qabow oo gaaraya xataa 15 Celsius. Tusaale ahaan, Muqdisho heerkulka ugu sarreeya wuxuu gaaraa 28 ilaa 32 bisha afraad ee sanadka, meesha uu berbero gaaraya iskuula celis 38 Celsius Juun iyo inta u dhaxaysa Sebtembar. Soomaaliland way badanaa meesha laga helaa isbeddel weyn oo u dhexeeya cimilada. Meelaha qaar 45 Celsius ay waxay gaarayaan July, halka ay 0 gaarayaan December dhulka buuraleyda ah. Taas micnaheedu sidaan sheegnay waa in cimilada iyo dalaggu uu isleeyahay. Tusaale ahaan, Moscow kale wuxuu jecel yahay 20 ilaa 27 Celsius ah, meesha ugu fiican ah. Laakiin 10 Celsius haddii uu gaaro, laantii iyo mirtiiba ma soo baxayaan. 37 haddii uu dhaafana, caleentii iyo mirtiiba way gubanaysaa. Buurahan dushooda beertaad ha ahaato oo ay adag tahay inaad qalab soo saarto, bal eeg buurahan bariiska lagu abuuray oo saan loo waraabiyey, iyo dhul siman oo qalabkii beertaada aad ku isticmaalayso sidaad doonta u keeni kartid kee dooran lahayd. Soomaaliya dhulkeedu wuxuu u badan yahay dhulka sarreeya laakiin siman oo loo yaqaano plateaus, plains oo ah dhulka siman, iyo highlands oo ah dhulka si fiican uga sarreeya badda. Sida aad maabka ka aragtid, dhulka sarreeya wuxuu u badan yahay Somaliland iyo Puntland. Shimbiris oo ciiragaabo u dhow ayaa waddanka ugu dheer, laakiin waddanka sida aad maabka ka aragtid wuxuu leeyahay dhul badan oo siman oo aad ugu fiican dhul beereedka. Waxaan soo aragnay in roob ku filan waddanka oo laga faa'iideysan karo beeraha inuu ka da'o. Waxaan kaloo soo aragnay in heerkulka aan haysano intaas oo geed aan uga faa'iideysan karno cimilada waddankeena. Waxaan kaloo soo aragnay inuu waddanku leeyahay dhul siman oo ku fiican beeraha. Haddeerna aan fiirino ciidda. Ciidda waxaa saameeya 5 shay sida aan videos hore aan u sameynay aan uga hadalnay, oo kala ah parent material oo ah dhagaxii asalka ahaa, climate-kii cimilada ka jirtay waddanka, roob iyo kulaylba, organisms-ka iyo xayawaanaadka iyo bini'aadamka ku nool, iyo topography-ga sida uu waddanku inuu buuro yahay, inuu dhul siman yahay, iyo waqtiga ee ciiddaas jirtay. Marka tayada ciidda ayaa ah qayb lama huraan ah oo go'aaminaysa beeraha Soomaaliya, wax soo saarkooda iyo nidaamka deegaanka. Waddanku wuxuu leeyahay marka ciidda kala duwan sida aad ka aragto maabka. Waxaa ka mid ah ciid la yiraahdo gypsy soils, nitty soils, verti soils,
كالسيسولز يا أرانسيسولز قار حسب بدأ يا كوبدان قار بيعلنتا يا نفق علنتا أي كليتان قار واسيدي للربي أما كل وادان لكن دمان تود ولا جفا إذا سنكرا وأنا جنري عيد أيا جو آمين إيسا وحل جوبيري تسمع له ذو حوي هدي عيد أي تهي مد عصبة له كو أبور جيد أدر قادن كرا عصبة هدي أي تهي مد بيها أنسفي عنو عشين كرين بيا بدن عدن أهين كو أبور جيد أنكا إيه بيا يريد أدر قادن كرا مركز أديجنا وتفائديسا عيدي وطن كنا مع ذن هلين وشيل كذن به وحنوتينا عيد في عن أو يكون شخص كران إن شاء الله تصالحان عيدها الصومالي هذا ما كشيء إنه عيدا محلي هذا كالسيسول وحب بطن تاي الصومالي لان يبتلان عصبة أيها كوب بطن وأنا عيدا نوريا دا لجلا صباحه وعيد في عن وحلوه بيران كرو هديه شو صدح ذن الرموت نفقاء أما بعرمين وليبا نيتروجين فاسفورس إي إيرون إي زينك هدي الغشبة biya waraab ah oo si taxadar leh loo isticmaalo si aysan ciidda cusbada u yeelan ama aysan ugu sii badan iyo in lagu abuuro geedo ku haboon cusbadan u dulqaadan kara saddexdan tilaabo iyo kuwa kale iyadoo la qaadayo ayaa waxa laga soo saaraa dalagyo aad u waaweyn waxaana laga yaabaa in loo keeno dalagii ciiddeenan mid la mid ah lagu soo saaray ciiddan waa nitisols oo dinosaur ka soo xigta dhanka muqdisho waa ciid aad u fiican waxay ka mid tahay ciidaha ugu fiican wadamada tropics ka yiraahdo ciidooda عيد بيه ده فريستان ما هن سيدو كله ما هن عيد بيه يقدن رافسه دلقي انتي كده كفي عند اي عشتة واحد خلاصي دار ان عيدا نفقه في عن ايلا ده هاي او ايسان اوبا هنا نفقه ينسايدا اللي قوشو سيدا عيدها قار فاس فرسكا اي حوغا كل يدا تا ايادنا سي سهلا اي الله حالي كرا ان شاء الله عيدا ميدو كبلوغ اهلا صاري وعيدها وبياشا لين عيسا اه وبيغا تشوبا اي شابيلا عيدا ميدو كبابل كلانا waxa la yiraahdaa fotosols wax soo saarka beeraha aad ay ugu fiican tahay waxa kale oo laga helaana Somaliland gadaal ayaan ka arkayna in laga faa'iideystay in kale waa si socon karnaa oo xabad xabad aan uga sheekay karnaa ciidahan Soomaaliya waxay ku kala fiican yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo qaabka loo kala maamulo iyo sida looga faa'iideysan karo laakiin waa barnaamij maalin kale aan ka hadli doono ama mowduuc aan maalin kale ka hadli doono iyo noqon doona kaas insha Allah marka waan soo aragnay wadankeena wuxuu u leeyahay ha ahaato roobka daa عيد آن هاي سنو عملاد آن هاي سنو دول كينو سو اسمين يهي مركا چان سيداس إلهي نسي ودكو مكفا إيديست وحان كسو هادا اللي إنان هاي سنو دول هير كل في عن له أو سند كي إن تاس أو جير وحلا بيري كارو عملاد آن هاي سنة أي كوها بون تهي دالاقيو فرابدان إلا أبورو أو دبولي كارب باهيدينا يا باهيدا أمدكالي waxaan aragnay inaan roob fiican wadankeenu ka dhaco sanadkii inkastoo badana hal xilli uu da'ayo oo hadii aan kaydsano noo sahlaya inaan beereheena waraabino sanadka oo dhan ilaa inta aan gaarayno roobka kale biyaha wabiyaasha oo beeraha lagu waraabin karo sanadka oo dhan iyo biyaha dhulka hoostiisa aan kala soo bixi karno maba aan ka hadlinba laakiin taas mid xusuusin u baahan ma ahan qof kasta ayaa og dad kale inay ka faa'iideystaan miyaan ugu talagalnay dhulka noocaasa iyo biyaha noocaasa warbixin weyn oo looga hadlayo beeraha Soomaaliya oo soo qoreen World Bank iyo FAO haddaan wax yar ka soo xigano waxay sheegtay 61,000 ilaa 95,000 oo tan oo qudaar ah inay Soomaaliland ka soo dhoofsato sanad kasta Itoobiya oo kaliya meesha Soomaaliland ay haysato dhul ku haboon beeraha oo qudaar ku filan ma aha xitaa mid la dhoofin karo laga soo saari karo warbixintu waxay tiri Borama iyo Alay Baday oo cimil ahaan u dhow Borama inay leeyihiin cimilo ku haboon in qudaarta laga soo saaro taas waxa sii dheer in Djibouti ay u dhow yihiin oo dalabka qudaaraha noocaana aad looga baahan yahay laakiin warbixintu waxay ku dartay in Janiskan oo wax dhoofiska ah oo inta Borama laga soo saaro qudaarta Djibouti loo dhoofiyo iyo Soomaaliland oo dhan inaan laga faa'iideysan Janiskaas warbixintu waxay tiri waxaa jira qare aan badnayn oo Djibouti loo dhoofiyo marka waxaan dhoofinay iska daayay 1 bilyan iyo barka cuntada ah ee waddanku soo dhoofsado sanadkii haddii qaar ka mid ay ku noqon lahayd beerleyda waddankeena isbeddel weyn ayaa dhici lahaa dhanka dhaqaalaha iyadoo la isticmaalayo software casri ah ayaa waxaa la qiimeeyay aqoonyahannada soo diyaariyay hoos ay ku qoran yihiin dhulka Soomaalida sida ugu fiican yahay beeraha iyo horumarinta beeraha qiimeynta waxaa lagu saleeyay cimilada waa heerkulkii roobkiya iyo biyaha ciidda hoosteeda laga heli karo qiimaheeda iyo sida ay ciiddu u fiican tahay intaas ayaa lagu saleeyay ilaan horay ayaan saddexdan maab waxaan ku soo aragnay sida waddanka uu ku kala duwan yahay marka ay timaado roobka heerkulka iyo weliba ciidda marka natiijada ka soo baxday baaritaankaas waa maabkan
waxa maabkaaga muuqda dhulkii Soomaaliya oo saddex loo kala qaybiyey: dhul aan ku habboonayn dalagga beeraha oo midabka guduudka ah, laakiin waa ujeedaa waxaa ka mid ah dhulka buuraleyda ah iyo dhul saxara ah. Midabka jaalaha ah oo waddanka u badan waa dhul ku habboon in beero laga samaysto, laakiin dhulka midabka cagaaran leh waa dhul aad ugu habboon in beero laga samaysto. Marka dhulkii 630,000 oo kilomitir iskuweerka ah ka badnaa, inta aan u qalmin in beer laga samaysto aad ayuu u yaryahay. Marka haddana aan eegno caqabadaha haysta kobaca beeraha Soomaaliya, qaar ka mid ah caqabadahaas hore ayaan usoo sheegnay, usoo taabanay. Caqabadahaas marka waxaa ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha oo baaba'ay, sida wadooyinkii la mari lahaa si waddanka dhexdiisa u kala ganacsado. Waxaa laga yaabaa laba meelood oo isku dhow, mid qudaartii lasoo saaray in qashinka lagu daro ilaan wax iibsanaya ma lahane, midna in aysan wax qudaar haba yaraatee aysan haysan, oo saas darteed ay ku qasban yihiin inay cunaan bariis laga keenay Asia ama baasto laga keenay Yurub. Kaabayaasha dhaqaalaha oo kale oo burburay waxaa ka mid ah waraabkii xoolaha iyo beeraha oo aan cidna samayn waqti dheer, kuwii uul jirana ay saas ku baabi'een. Caqabadaha kaloo jira waxaa ka mid ah in biyaha roobka aan laga faa'iidaysan, oo biyo-xireedmo iyo barkado waaweyn aan la samaysan haddii la samaysana ay yaryihiin. Biyihii daadka ayaa waxay burburinayaan nolosha iyo nolol maalmeedka walaalo Soomaaliyeed sanadyo badan oo isdaba joog ah. Awooddii hadday jiri lahayd, biyahaas waxaa looga faa'iideysan lahaa dhul aan hadda biyo haysan markii loo leexiyo. Dhibaatooyin kaloo jirta waxaa ka mid ah xarumo cuntada lagu kaydiyo oo qaboojiyaal leh ma jiraan, waxa loo yaqaano cold chain. Ciladaasna ma ahan cilad oo Soomaaliya kaliya haysata, waddamada Afrika ayay dhibkaasi qabaan. 50% ka badan cuntooyinka ay soo saaraan oo weliba qudaarta ah, saas ayay ku hallowdaa. Kulaylka waddankeena ka jirana waa aragtay, qudaartii markii lasoo saaro markaas hadaan suuqa hore laga geyn, hore ayay ka halaabaysaa haddii aan loo helin qaboojiye. Marka ciladdu ma haysato qudaarta keliya, galleydii iyo dalagyadii kalena haddaysan haysan kayd fiican oo ku habboon, cudurro ayaa ka dhalanaya, waana halaabaysaa. Dhibaatada kale oo jirtana waxaa ka mid ah inuusan gaadiid jirin oo qaboojiyaal leh oo si caafimaad qaba magaalooyin fog u geyn kara qudaartii. Inkastoo ay jiraan jaamacado laga barto cilmiga beeraha, haddana FAO waxay sheegtay in Soomaaliya la ildaran tahay yaraanta xirfadlayaal iyo aqoonyahanno dhanka beeraha ah. Waxaa kaloo jirta oo qof kastaa ogyahay ammaan xumo meelaha qaar, hay-adihii dowladda oon sidii la rabay u shaqaynayn, hay-adaha bulshada rayidka oo iyakana meesha ka maqan ama hadday joogaan aan si fiican wax u qabanayn. Cuduradii ku dhacay beeraha ayaa saameyn weyn ku yeeshay wax soo saarkii beeraha, maadaama sidii aan sheegnay hay-adihii dowladda, baaritaamadii jaamacadaha, ganacsatadii keenaysay qalabka beeraha lagu daweynayay, iyo beeraleydii aysan wada shaqaynayn si daawo waxtar leh loo keeni lahaa waddanka oo keliya. Dahabka madow ee Soomaaliya, loona yaqaana dhuxusha, dhib weyn ayuu waddanka u keeni karaa haddii aan si waara loo maamulin. Iyo arrinta kale oo ah climate change ama isbeddel cimiladii saameyn weyn kuna yeeshay wax soo saarkii beeraha Soomaaliya iyo waddamo badan oo adduunyada ka mid ah. Caqabadaha aan soo sheegnay meelo badan oo adduunka ka mid ah way ka jiraan. Caqabadahaas haddii xal loo helo iyo haddii kalaba, waa inaan isbeddel ku samaynaa qaabka aan wax u abuurano. Sidaa ogtihiinba, beeraleyda Soomaaliya waxay wax u abuuraan si aan casriyeysnayn. Marka way sahlan tahay in la yiraahdo greenhouse waaweyn oo qudaarta lagu soo saaro, dhista oo qudaarta ku soo saara fara badan, cagaf-cagafyo casri ah oo miraha sida galleyda ku abuura ciidda adigoo gacantiina isticmaalin, abuura cagaf-cagaf kale qaata oo mirihii markay soo baxaan ku soo jarta, way sahlan tahay in saas la yiraahdo. Laakiin xaqiiqadii ayaa ah in ay beeraleyda Soomaaliyeed aysan awoodin teknolojiga noocaas ah inay qaataan xilliga hadda la joogo iyo suuqyada jira darteed. Nasiib wanaag, waxaa jirta teknoloji casri ah oo dunyada aan casri ka ahayn laakiin Afrika casri ka ah, oo la yiraahdo low tech, oo ay ka faa'iideysan karaan waddamada sida Soomaaliya oo kale. Teknolojigaas low tech-ka ah waxaa ka mid ah in la isticmaalo greenhouse-yo raqiis ah, sida in la saaro oo kale waxaa la yiraahdo shade net oo kaa celinaya qoraxdii saa'idka ahayd ama cayayaankii inuu soo galo qudaartaadii. Waxaan aaminsanahay insha Allah, iyadoo teknoloji raqiis la isticmaalayo, inay waddanka u suurtoobi karto Soomaaliya si dhaqso ah inay isku filaasho gaaraan dhanka cuntada ah, oo la yareeyo cuntooyinka lasoo dhoofsanayo, dadkuna ay waddankooda wax ka soo saaraan.